munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hotel city plus oo ku yaalla magaalada madaxda gobolka togdheere ee burco ayaa waxa munaasabadaasi casho sharaf loogu sameeyay xulka ciyaartoygii gobolka sool haddaba casho sharaftani ballaaran ee loo sameeyay xulka gobolka sool ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka togdheere yaasin maxamed cabdi maayirka degmada laascaanood kayse maxamed xaaji xuseen barasaabka gobolka sool guddoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye gobolka togdheer abwaanka weyn ee soomaaliya abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi munaasabadani ballaaran ee casho sharaf ka lagu sameynayay xulka ciyaartoygii gobolka sool ayaa waxa uu qoraynba halkaas ka hadlay maayirka degmada laascaanood kayse maxamed xaaji xuseen wuxuuna sheegay maayirku inuu si weyn ugu faraxsan yahay casho sharaftani ballaaran ee loo sameeyay xulka ciyaartoyga gobolka sool oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaateen sidii ay gobolka sool ay ugu soo hoyn lahaayeen koobka gobollada dalkani soomaaliland ee ka dhacaya magaalada madaxda gobolka togdheere ee burco gudoomiyaha gobolka togdheere yaasin maxamed cabdi oo isna ka hadlay munaasabadani ballaaran ee casho sharafka loogu sameynayo xulka ciyaartoygii gobolka sool ayaa sheegay inay wax lagu farxay in ciyaartoyga gobolka sool ay yihiin gobolka ugu dhibcaha sareeya koobka gobollada dalkani soomaaliland isagoo gudoomiyaha gobolka togdheer kula dardaarmay xulka ciyaartoygii gobolka sool inay halkaasi ka sii anba qaadaan dadaalkii ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobollada soomaaliland abwaanka weyn ee soomaaliyeed abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in xulka ciyaartoygii gobolka sool ay kaalin muuqata ay ka qaateen sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobollada dalkani soomaaliland isagoo abwaanka weyn ee soomaaliyeed abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi uu sheegay inay gobolka sool ay farxad u tahay inay qaadaan koobka gobollada dalkani soomaaliland si kastaba haatee munaasabadan ballaaran ee habeenkii xalay ahaa casho sharafta loogu sameeyey xulka ciyaartoygii gobolka sool ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo xulka ciyaartoygii gobolka sool inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkii ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobollada dalkani soomaaliland maxamed ibraahim xasan maxamed british